waxaan cawdo idiin soo jeedinayaa shan riyo oo Allah subxaanahu wa tacaala uu u soo dirayo dadka caasiyaasha ah amaba cusaadiisa ah amaba isaga ku caasiyeen, laakiin waa dadka uu weli uu jecel yahay. Fariin ayuu u soo dirayaa isaga oo markaasi uu leeyahay ka digtoonaada inta aydan qaabkaasi amaba sidaasi aydan ugu dhimanin. Rabbi shrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. أحبتي في الله كسو دواذا شغريمي جانال وحان إذن الله ميل كستو آد جوكتان دل إيو ديبت إيو دأ كستو آد جرتان ير إيو وين إيو قف كستو آد تين رك إيو دمر. الله سبحانه وتعالى وحان إذن كغبر يايا عمر ديرو عبادة الله الدنيا ميل سن الله آخر جان الله إنو إنا سيادة مانتين. آمين آمين آمين. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم فرج كرب المكروبين وهم المهمومين بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. أحبتي في الله وحان عوض إذن سو جيدين آيا شن ريو و الله سبحانه وتعالى وأسو درايو دتك عاسياشا أه أما با عساديس أه أما با إساقكو عاسيين، لكن وادتك أولي أوجعلي هاي فرين أيو أسو درايا إساقو أمركاسي أولي يهي ka digtoonaada inta aydan qaabkaasi amaba sidaasi aydan ugu dhimanin ayuu kuugu soo dirayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Shantaasi riyo waxa uun arka dadka dunuub ku jira, dadka macsiya ku jira unbaa arka, cid kaleente ma aragto. Sidaas daraaddeeda shantan riyo haddii aad isku aragto walaalkayga muslimka ahaayow, walaashayda muslimadda ahayday, waxaan kaa codsanayaa dhaqankaaga iyo dabeecaddaada inaad beddesho. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Kuwa mu'miniinta ahow oo iimaanka dhabta ah laga helayow, naftiina iyo ehelkiina naar ka dhowra oo ka difaaca oo ka ilaaliya ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Maadaama adinka aad tihiin ehelkayga, anigana aan ahay ehelkiina, waxaan isu dardaarmaynaa nafsadeyda iyo nafsadiinaba wax ina anfacaaya insha allah biidhnillaahi alkariim. Haddaba walaalayaal, barnaamijyada aan soo gudbino haddii aad ka heshaan, waxaan kaa codsanaynaa amar ma ahee in aad subscribe aad noo saarto, gambeelkana aad furato, liketana aad inoo saarto, weliba liketaa sidii roobka inooga yeesho biidhnillaahi alkariim. Yaan idinku dheeraynin, riyada koowaad ayaan bilaabayaa. Riyada koowaad waxa weeyaan oo qofka macsiyada ku jiro oo dunuubtu ku jiro oo Allah subxaanahu wa tacaala fariin ahaan uu ugu soo dirayo waxa weeyaan, rag iyo dumar haddii aad ku riyooto adiga oo dharka aad wadatay ay gaaban yihiin, masalan lugahaada loo jeedo, kubkaada amaba jilbahaaga amaba ma garanaysaayee cawradaada ay muuqato, dharkaaga hadday gaaban yihiin, qofba qofka oo kasii dhar gaaban yahay waa ka dembi badan yahay. Haddii adig oo dhan aad qaawan tahay wayba kasii daran tahaybo. Axibatii fillaah, haddii aad isku aragto dharkaaga oo gaaban yahay amaba adiga oo qaawan, dunuub ayaad ku sugan tahay ee si degdeg ah isu gaar, sidaasna ha ku dhimanin. Maxaa yeelay ma ogid inaad khaatim xumo aad ku dhiman doonto. Riyada labaad waxa weeyaan Allah uu kuu soo diraayo digniin
يعني مقرنة ساي سيدان هاكو لمن لو لي هاي وحا ويان و رياضة غرقيغا اما با ما شاين تبيها اديغو كو غرقس ما يبيو بلي ها اهادو بهول ها اهاتو وبي ها اهادو بد ها اهاتو مربا هدي اد كوريوت اديغو غرقس مايا هدنا دد كلا اد او يرانيست اد ليدهي ابد باديا ايغا سو غارا ابد باديا اد ليدهي dadna aad maqli la'dahay ogow dunuubtaada ayaad ku qarqismaysaa sidaas daraadeeda waxaa lagu soo diray riyo lagu leeyahay khaatim xumaha ku dhimanin ee isgaar lagu leeyahay waxa aad wadana ka hor lagu leeyahay ayaa jirto si dhaqsa ah isu daba qabo riyada saddexaad ee ku tilmaamayso in aad dunuub aad ku jirto waxa weeyaan waa riyada amoolenimada amaba lagu hoggaaminayo haddii aad ku riyooto adigoo indhala oo lagu hoggaaminayo amaba marba gidaarada ku dhacay haddii aad ku riyooto dunuubtaada ayaa magaranaysaa ku hindha tirtay dunuub weyn ayaa jiro dikriga ilaahayna waad ka jeesatay sidaas daraaddeeda ayaa ilaahay fariin kuu soo diray lagu leeyahay sidaan ha ku dhimanin khaatimo xumo ayay ku sababi kartaa sidaas daraaddeeda qofka camoolinimo arka maalin leh ha ahaato habeen leh ha ahaato rag leh ha ahaado dumar leh ha ahaatee isdaba qabo ayaan ku dhihi lahaa riyada afaraad ee ku tilmaamayso inaad macsi adiga aad ku jirto waxa weeyaan waa riyada qiyaamaha adigoo kugu dhacaya aad ku riyooto amaba maxsharkii adigoo oo taagan amaba qiyaamihii oo taagan amaba miisaankaagii oo magaranaysaa lagu tusaayo lagu leeyahay weliba miisaankaaga dembiga iyo miisaankaaga ajarka miisaankii dembiga ahaa ayaa culays noqday lagu leeyahay haddii aad ku riyooto khaasatan qiyaamaha oo dhacaya amaba magaranaysaaye adiga oo marba yacni kolba dhan u wareegaya dad ha kula jiraano amaba yay kula jirin dunuubtaada ayaa ciidda ka badan sidaas daraaddeeda qofkii qiyaamaha ku dhacaa uu asaga magaranaysaa uu ku riyoodaay qof macaasi ku jira weeyaan ee si deg deg ah isu gaaro riyada ugu dambeysa ee shanaadna waxa weeyaan oo allah subxaanahu watacaala uu kuu soo diraayo fariin lagu leeyahay ka joogso sidaan ha ku dhimanin lagu leeyahay waxa weeyaan waa riyada adigo oo joogo goobaha munkarka iyo macsiyada caan ay ku tahay sida tiyaatarada sida iisheeg adiga kalaabyada sida meelaha khamriga lagu cabo sida meelaha jaadka lagu cuno lagu iisheeg adiga qaraaxaysto amaba lagu jaad cuno amaba sida guryaha dhilooyinka oo kale meelaha foosha xun oo yacni munkaraadka lagu yaqaano caan ay ku tahay haddii aad ku riyooto adiga oo meeshaasi ku dhex sugan si deg deg ah isu gar ayaa lagu leeyahay maxaa yeelay dunuub iyo macsiya ayaad ku dhex sugan tahay axibatii fillaah shantan waa shanta riyo ee magaranaysaaye qofka ilaahay uu usoo diraayo weliba alle uu jecel yahay laleeyahay ka digtoonow sidaan ha ku dhimanin khaatimo xumo ha ku dhimanin laleeyahay way walaalayaal qofkii riyooyinkan arkay waxaan kaa codsanayaa in aad adiga isdaba qabato intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal waxaan haleeyey naf iyo shaydaan allah naga dhaafo waxaan hagaajiyey famin allah ajar allah naga siiyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh